السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتي وناكسن دا وضيال الملك سودوني دنا قلش عطان وما لنا مجمع بشا فبورينا هو شن يلا باتن سنة يلا باتكون يلا بيلا باتنكا قدو بدأت برامج كأنكم مقلدون تان وحاكم إذا عيدا مدى الدل كي يكورينا وشيغي إنا عيدا مدى الروش كي دولانكا أي كورا دا غالما يان دولايت كمغارة عاصمة دا هاي كيف iyo khasaare xoogan oo ka dhashay madaafiic waaweyn oo ay ruushku ku tuurayaan gudaha magaalada caasimada ah ee Kyiv madaxweynaha Ukraine waxa uu fariin u diray shacabka iyo dawladda ruushka dhanka kale shacabka ruushku waxa uu si weyn uga soo horjeestay duulanka uu dalkoodu ku qaaday dalka Ukraine isla markaana waxa ay isugu soo baxeen magaalada Moscow ee caasimada ruushka la taliyaha amniga ee madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in 200 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Ruushka lagu dilay garoonka diyaaradaha ee Gostomel iyo madaxweynaha ismaamulka Oromada oo sheegay inay qaadayaan dagaal ka dhan ah kooxda Ola si dib loogu soo celiyo maamulka iyo waliba dawladnimada ka jirta ismaamulka Oromada oo xilligan ay caqabad xoogan ku yihiin kooxdaasi Ola sida uu sheegay qodobadaas iyo qodobada kale oo faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibey soo dhawaada aan ku bilownay ciidamada dalka Ukraine ayaa qirtay in ciidamada dalka Ruushka kula dagaalamayaan duleedka magaalada caasimada oo ah dalkaasi ee Kyiv halkaas oo ciidamada Ruushku ay soo gaareen isla markaana xilligan ay isku diyaarinayaan inay gudaha u galaan magaalada caasimada oo ah dalkaasi ee Kyiv balse ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay difaac xoogan ku jiraan isla markaana ciidamada Ruushka ay iska caabinayaan weerarka ay ku soo qaadeen caasimadooda waxana wararka halkaasii ka imanaya ay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay xilligan diyaar u yihiin inay galaan magaalada caasimada oo ah dalkaasi isla markaana madaxweynaha Ruushka iyo waliba sarkaalka ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Ruushka waxay sheegeen in ay magaalada Kyiv xilligan qaybo ka mid ah ay gudaha u galayaan isla markaana ay guud ahaan bal la wareegayaan dalkaasi Ukraine balse ciidamada Ukraine ayaa laftirkooda u muuqda inaanay dab yar shidin isla markaana ay rabaan inay magaaladooda iyo dalkooda difaacaan waxana ciidamada dalka Ukraine ay sheegeen in dad fara badan oo shacab ah halkaasii ay kula dagaalamayaan isla markaana ay dagaalka dhinac kaga jiraan oo ay iska caabinayaan weerarka Ruushku ku soo qaaday dalkooda balse magaalada caasimada oo ah dalkaasi ee Kyiv ayaa xilligan u muuqata magaalo aanay dad badan joogin isla markaana dadkii ay isaga kala baxsadeen kadib markii uu Ruushku halkaasii duqeymo iyo waliba gantaalo waaweyn ku tuuray gudaha magaalada oo burbur xoogan u geystay magaalada isla markaana xilligan qaybo ka mid ah magaaladu ay gubanayso waxana ciidamada Ruushka ay ku sheegeen inay bartilmaameedsanayaan ciidamada dalkaasi Ukraine fariisimahooda ay ka sameysteen gudaha magaalada Kyiv ee caasimada dalka waxana khasaarahaasi ay u muuqataa in guud ahaanba magaalada caasimada ah ee Kyiv xilligan haddii uu soo sii socdo dagaalka isla markaana ciidamada Ruushku ay ku sii siqaan caasimada ay burbur xoogan u geysan karaan madaxweynaha dalka Ruushka ayaa ku celcelinaya in ciidamada dalka Ukraine loo baahan yahay inay xilligan gacmaha taagtaan isla markaana ay isku soo dhiibaan ciidamada dalkaasi Ruushka isla markaana dalka Ukraine guud ahaanba xilligan ciidamada Ruushku ay saacadaha soo socda la wareegi doonaan waxana uu sheegay in ciidamada dalkaasi Ukraine aanay dagaalka la gelin ciidamadaasi Ruushka isla markaana dhimashadoodu ay dhibayso waxa uu sheegay in la doonayo in dalka Ukraine guud ahaanba lagu daro dalkaasi Ruushka isla markaana Ukraine ay ka mid noqoto dalka Ruushka balse shacabka dalkaasi Ukraine iyo guud ahaanba dawladda iyo waliba caalamka ayaa ka horimid duulaanka xaq darrada ah ee xilligan uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine isla markaana uu ku burburinayo xorriyadii uu dalkaasi haystay waxana Ruushku xilligan uu muuqdaa mid dalkaasi Ukraine ku kaliyeystay isla markaana ma jirto cid ilaa iyo hadda dagaalka kula soo biirtay dalkaasi Ukraine isla markaana difaaca ay ku jiraan Ukraine kula soo biirtay wadamo fara badan oo hanjabay ayaa jiray oo ka mid ah wadamada ku yaala bariga Yurub iyo waliba dalka Mareykanka oo sheegay haddii uu Ruushku tallaabo qaado in iyaguna ay tallaabo kale qaadayaan balse waxa ay u muuqataa xilligan in dalka Mareykanku uu dib u gurasho ka sameeyay dhinaca isla markaana ma jirto ilaa iyo hadda ciidamada dalka Mareykanka oo soo gaaray dalkaasi Ukraine dhanka kale dalka Turkiga oo dhankiisa sheegay in weerarka uu ku qaaday Ruushku dalkaasi Ukraine uu yahay mid xaq darro ah isla markaana loo baahan yahay in dalka Ukraine caawimaad degdeg ah loo fidiyo balse ma jirto wax tallaabo ah oo Ruushku uu soo qaaday dhinaca dagaalkaasi ka socda dalka Ukraine waxana guud ahaanba wadamada dunidu ay xilligan ku koobsadeen inay cambaareeyaan dagaalka Ruushka
iyo waliba duulaankaasi xaq darrada ah ee Ruushku uu xilligan gudaha ugu galay dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, shacabka dalka Ruushka ayaa guud ahaanba ka hor yimid duulaanka uu dalkooda ku qaaday dalkaasi Ukraine, islamarkaana waxa ay dadweyne fara badan isugu soo baxeen magaalada caasimada u ah dalkaasi oo Moscow, waxaana ay ku qaydinayeen dagaal ma rabno islamarkaana ciidamada Ruushku dib ha uga soo noqdaan dalkaasi Ukraine. Waxaa xilligan ay sheegeen in dalka Ruushku aanu u baahnayn dagaalka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay dalka ku keenayso dhibaato xoogan. Waxay sheegeen in tallaabada uu qaaday madaxweynaha dalkaasi Ruushku uu ku degdegay islamarkaana loo baahan yahay in dalka Ukraine la siiyo xorriyaddiisii horeba loo siiyey, islamarkaana xilligan ay tahay xaq darro in gudaha uu dalkaasi u galo dalka kale ee Ukraine. Waxaana xilligan muuqatay in guud ahaanba shacabka Ruushka iyo weliba dunida kaleba inay si guud uga hor imaadeen duulaankaasi uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, waxaana la sheegay in xilligan aan loo baahnayn dagaalkaasi uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Midowga Yurubna waxa ay sheegeen in haddii uu Ruushku qaadi waayo tallaabo tan ka duwan, islamarkaana uu ciidamadiisa dib ugala noqonayo dalka Ukraine, inay cunaqabateen dhanka dhaqaalaha ku soo rogi doonaan, islamarkaana lagu qasbi doono inaanu qaadin tallaabo tan la mid ah dib dambe. Balse hadallada kasoo kala baxaya guud ahaanba midowyada iyo weliba dalalka ku yaalla dunida ayaa u muuqda kuwa afka baarkiisa, Ruushkuna waxa uu wadaa howlgalkiisa, islamarkaana waxa uu xilligan dagaalo xoogan kula jira gudaha dalkaasi Ukraine. Ciidamada dalka Ukraine waxaana uu dhowr tallaabo u jiraa inuu gudaha u galo magaalada caasimada ah ee Kiev. Dagaalkuna waxa uu u muuqdaa in xilligan Ruushku uu ku muquuninayo ciidamada dalka Ukraine oo xilligan qarka u saaran inay isku dhiibaan dagaalka, islamarkaana caasimadooda lala wareego. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa sheegay in shacabka Ruushka iyo weliba Ukraine looga baahan yahay inay si guud uga wada hor imaadaan dagaalkaasi xaq darrada uu ku sheegay ee uu ku qaaday dalkiisa dalka Ruushka uu ku soo qaaday. Islamarkaana waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine in xilligan dadka Ruushka looga baahan yahay inay dowladdooda gacmaha qabtaan, islamarkaana ay ku khasbaan inay ciidamada Ruushka ee gudaha ugu jira dalkaasi Ukraine ay dib ugala noqoto. Waxa uu sheegay in Ruushka loo baahan yahay inuu maskax isticmaalo, islamarkaana xilligan dagaalka uu ka bilaabay dalka Ukraine aanu ku faa'iidi doonin. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xilligan dalka Ruushku uu ka fikiro cawaaqibka ka iman karaya dagaalada uu ka wado gudaha dalka Ukraine iyo weliba qabsashada uu ku sheeganayo inuu qabsanayo guud ahaanba dalkaasi oo ah dal xor ah oo ka jira dunida. Madaxweynaha dalka Ukraine oo ku sugan gudaha magaalada caasimada ah ee Kiev, islamarkaana tallaabooyin ay ka xigaan in ciidamada Ruushku ay gaadhaan qasrigiisa, ayaa la soo tabinayaa in xilligan uu warar fara badan soo saarayo, islamarkaana dunidu uu u qaylo dhaaminayo. Waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in guud ahaanba dunidu ay duulaankaasi Ruushka soo faragaliso, islamarkaana ciidamada dalka Ukraine ay u baahan yihiin caawimaad xoogan haddii uu Ruushku dib ugala noqon waayo ciidamadiisa gudaha dalkaasi Ukraine ku sugan. Akhirta sharafta ay hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.